الدروس المستفادة من حجة الوداع عشر رضا لا يفايد سنيو حج كسو ما اسكاله الله عالم كودن ربي و كاسو كتاب كيسا كريم كا اليوم اكملت لكم دينكم وأدممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا مانتان اذن لمستري دين تينا وحانا اذن تاميلي كركينا نعمة ذيذا islaamkana diin ahaan ayaan idinkaga raali noqday waxaan qirayaa in ilaah kala jirin alleh keligiisa mooye mana laha qof wax la wadaago waxaan qirayaa sayidkeena iyo nebigeena inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa ilaahayow naxariis iyo nabadgelyo nebigeenna korkiisa yaal isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qofkii wanaag ku raacay ilaa maalinta abaalmarinta intaas kadib ilaahay wuxuu la soo diray rasuulkiisa naxariis iyo nabadgel korkiisa ahaatee hanuun iyo diinta xaqa ah siduu dadka uga saaro mugdiga oo nuurka u saaro baadinimadana ka bixiyo hanuunka u kaxeeyo jidka liibaanta iyo badbaadada marsiiyo adduun iyo aakhiraba wuxuu ugu yeeray rasuulka qiyamta wanaagsan iyo tusaalooyinka sarsare risaalada رب جيسنا وحو أجوتي سيدا أجو عن انتو نولانا وحو كسوجاي قيمتا ونكسن راه ديسا يو فالكيسا يو سوغي الديسا ماركو او ادمي على نبي جيسا نحريس يو نبي ديسا كروكيسا اهاتيه جذشة دا شنات ايه كمدعا تيرك اسلامكا وحو استاجي نبي عرفات رجح يذا kulanka ugu badan waqtigaas asoo la joogo wuxuu u caddaynayey falalka xajka asxaabtiisa iyo ummadda markaas kadib wuxuuna sugayay qiyamta aadanaha iyo akhlaaqda oo intuu noolaa oo dhan ugu yeeri jiray asoo dareemaya ajashiisa inay soo dhawaatay cimrigiisana dhammaanayo khudbaddiisa waxay wadatay casharo badan iyo cibrado qoto dheer oo dadka dhammaantooda u noqon karta manhaj nololeed waxaa ka mid ah casharada laga faa'iidaysanayo sugidda mabda'a cadaalada iyo sinaanta dadka oo dhan lagula dhaqmo wuxuu yidhi rasuulka naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee يا أيها الناس إن ربكم واحد وإن أباكم واحد ألا لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي إلى آخر الحديث دذو ربينا وهل أبينا وهل قف عرب أه كما فضل بدنا قف عجم أه قف عجم أهنا كما فضل بدنا قف عرب أه qof guduudanna kama fadli badna qof madow qof madowna kama fadli badna qof guduudan alleh ka cabsi mooye kiina ugu qiimaha badan xagga alleh waa kiina ugu taqwo badan wuxuu ka dhigay taqwada iyo camalka suuban miisaanka qiyamta dadka iyadoo lagu camal falayo oraahda alleh yaa ayuha annaasu إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير دذو وحان إذنك أبورني لب ددك وحان إذنك يالني شعوب يه قبيلوين سئات السقو روح السئ ugu sharaf badan alle agtiisa waa kan idinku dhowrsasho badan allena wax walba waa og yahay dadkoo dhan way ka siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka ayadoon lagu kala soocayn darajo ama qabyaalad taasna waa cadaaladda ka imaanayso miisaanka oogidda xaqa يو أُمَّ أمدها اللي وحويري وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربا حدات تهد ليسان عدالة فلا وحويري وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل حدات كلا حكميسان سَانِ دتك إن كو كلا حكمتان عدالة وحويري قال ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى يون إذنك حنبار دت نعيب كودا إن إذن عدالة فل عدالة فلا إذا أدو دور سشدا وحاكم ذا عشر رضا في إذي سنيو sidoo kale xurmada dhiigga iyo hantida iyo sharafta waxaa laga wariyey cabdiraxmaan bin abi bakrata wuxuuna ka wariyey aabihiisa in nebiga ku fariistay ratigiisa qof ayaa u qabtay hoggaankiisa kadib wuxuu yiri rasuulka naxariis iyo nabadgel korkiisa ahaatee ayu yowmin haada fa sakatnaa حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه إلى آخر الحديث مانتا ومالنتي وان آمسني إلى أن أملينه إنو مقع كله كمقعابيو وحويري مالنتا قور عدة سوماءها وحنيري ها وحويري بشان وبشي وان آمسني إلى أن أملينه إنو مقع كله و مجابيو وحيري دل ما وحنيري ها وحويري دي جينا أيو هنتدين أيو شرفتينا وحي إذن كجيهين حران سدا حرمذا مالنتينا تن آه بشينة تن بلد كينا كنا هجرسيو kan joogo midka maqan kan joogo waxaa laga yaabaa inuu gaarsiiyo qof isaga ka fahan badan mowqifkan nebiga wuxuu ku dareensiiyey asxaabtiisa ereyadan fasiixa ah oo leh qaab qurux badan inay weyn tahay xurmada dhiigga iyo hantida iyo sharafta iyo dhowritaankooda inaysan bannaanayn in lagu xadgudbo si kaste ha ahaado xadgudubka islaamka wuxuu ugu yeeraa nabadgelyada iyo ammaanka dadkoo dhan wuxuu ula rabaa inay nolol deggen ku noolaadaan iyagoon la kala soocaynin laba qofna aan la kala saaraynin qolo kaste ها هذا اما مذب كستا هل هذا دينتا وحي او قادي ارنتاس اوف ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون هنا دلنا نفتي اللي ان حق درو ساسونا على إذن فري إناد وحكستان وحوك بيجي على هل نف إن لدلو سي دروة إيضو دتكو للاي أو كلا وحيري من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا إلى آخر الآية قفك دلا naf aan dilin naf ama fasahaadinin dhulka wuxuu la mid yahay inuu dilay dadka dhammaan qofkii nooleeya nafna badbaadiya wuxuu la mid yahay isagoo nooleeyay dadkoo dhan iyadoo la adkaynayo xurmada dhiigga dembina laga dhigayo in lagu xadgudbo wuxuu ka digay rasuulka digniin kale isla khudbadan oo la xiriirta xurmada dhiiga wuxuu yidhi laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd ha noqonin gadaashayda gaalo qaarkooda qaarka kale qoorta ka jaraya سيدو إسلامك كأو او حرمي ان لقوا حد جدبو نفته سيداس اكله وحو او حرمي ان لقوا حد جدبو هانتذا سكستها هذا حد جدبك وحو ويري الله يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل الا ان تكون تجاره عن طراد منكم كو روميو حننا خولينا لحدينا سباطل أه إنو كنعسي آد رالي إساكتهين يحيموي ألا ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون هنا عننا حولي هنا لحذينا سباطل أه إذنكو لا لالوش حكامتا سيات اوغو عنتان قيب كمد اه حولها دتك دمبي اذنكو اوغ ايضو سيقود اهان هانتذا لو الى لنايو شريعة اسلام كوحي حرمتي حتو يذا وحينا ادجيسي عقاب اذك وحوليها الله عز وجل والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا nakaala min allaah wallaahu caziizun xakiim tuugga iyo tuugadda gooya gacmahooda abaalmarin waxay kasbadeen darteed waana xanuujin xagga alle ka ahaatay ilaahayna waa adkaade falsan sidoo kale waxay xarrimtay boobka dhulalka si kaste ha ahaado wuxuu leeyahay nebigeena naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee man dalama qiida shibrin min alardi tawaqahu allahu iyaahu yowma alqiyaama min sabci aradiin qofka dulmiyo taako in la eg dhul ah wuxuu alleh luqunta u gelinayaa maalinta qiyaame todoba dhul sidaas oo kale islaamka wuxuu xarimay in lagu xadgudbo sharafta ama dhib loo geysto si kasta ahaatee taasna waa dadkoo dhan wuxuu yidhi alleh asoo xarimaya sinada walaa taqrabu zinaa iinnahuu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila ha u dhowaanina sino ileyn waa xumaanee waddana u xune sidoo kale nebiga wuxuu xarimay qadfiga cayda hablaha dhowrsan wuxuuna كو تريعي ووين وحويري اجتنبو السبع الموبقات اجتنبو السبع الموبقات قيل يا رسول الله وما هن وتريع كذب وحويري وقذف المحسنات الغافلات المؤمنات كف هذا تضابط وح هلاكته وحي كتهان رسولك اللو maxay yihiin wuxuu yidhi in la kadfo hablaha dhowrsan barina ah oo iimaanka leh wuxuu reebay nebiga cayda iyo aflagaadada guud ahaan wuxuuna ku magacaabay fisqi wuxuu yirhi sibaabu ulmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun cayda muslimka waa fisqi dagaalkiisana waa gaalnimo waxaa ka mid ah casharada in laysugu yeero midnimo iyo in layskaga digo كلا وحو كيري رسولك خطبة ديسة إن الشيطان قد يئس أن يعبد في بلدكم هذا إلى آخر الحديث شيطانك كوحو كقوستي إن له عابده بلد كان آخر زمانك لكن وحو إذنك رالي نقضي عمل آد يريستان اسكا جرا حق دينتينا، ان مذونو ان غبصانو حرجا الا لمانتينا ان نغو قادنينا وراحظا الا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، حرجا الا غبصاذا لمانتينا هنا كالتينا، وحويري الا واطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. فتفشلوا وتذهب ريحكم أضاع الله يا رسول هنا مرمنا أود فشلنتان أو ديننا مركا أي تكتو أن أغانو كلا يو إنسان كمد أهين دِينْتَ إلهي وعذري الله إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء كوى ku kala tagay diintooda oo noqday kooxo ka mid ma tihid islaamka wuxuu ugu yeeraa midnimo wuxuu xarimaa isdegaal iyo kala tag waxaa ka mid ah casharada inay waajib tahay in la qabsado kitaabka alleh iyo sunnada rasuulka وحوا ليه هي رسولك حريص لك ركي وقد تركت فيكم ما لم تضلوا إن اعتصمتم به كتاب الله وأنتم مسؤولون عني وحان إذن كجا تجي وح أيضا كل مين هدات قبستان وكتابك ألا وأنا ليذن ويدين حقيقة كتابك ألا ومعجزة وريسة وح بعض الأهنة أمسو رواذو منا إس بدلو وقت يذا أودن قال وحو كجري إساقا يَوْ سنة ذا نبي جيسا هو يو خلافك وحو يري يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم إلى آخر الآية كو حق يو أضيع الله أو أضيع رسولك يو كو أمرك له أو إذنك مدأ حداد كدو دان أرن وعليا الله يو رسولك حداد تهين كو رميي الله يو مالنت دمب قيامة ساسانا خير رون أو وناغ بذن حقا قبل المرنت قبس شذا كتابك على يو سنة رسول كيسا و استانتا ايمانك يو تَقْوَذَ تقوى وحو ليه الله فلا ربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم الى اخر الايه ربي جاجا بان دَارْتَيَّ مرميان انتي كوغو حُكُنْتَمَانْ وَحَدَحْ وحا دحمر كَهِلٍ كهلين نفتو ذا دب وحا اوي سمان waxaan oranayaa orahdayda oo tan ah ilaahay ayaan dembi dhaaf uweydiinayaa nafteyda iyo idinka mahad waha iska leh allaha caalamka oo dhan rabbigu ah waxaan qirayaa in ilaah kala jirin alleh keligiisa mooye mana laha qof wax la wadaago waxaan qirayaa sayidkeena iyo nebigeena moxamed inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa ilaahayou naxariis iyo nabadgelyo nabigeena korkiisa yeel isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa dhammaan walaalaha islaamka ahow waxaan shaki ku jirin in khudbadda xajka sagootiska lagu tiriyo heshiis iyo bayaan caalami ah ee xuquuqda aadanaha qiyamta insaaniyada ku sugan awgeed oo aadanaha sharaftiisa u dhowrta ammaan iyo nabadgelyana siisa casharada ugu muhiimsan laga faa'iideysto khudbadda xajka sagootiska waxaa ka mid ah caddaynta qiimaha haweeneyda iyo heerka ay ka joogto shareecada islaamka wuxuu ka dardaarmay nebiga naxariis iyo nabadgeli korkiis ahaatee haweeneyda iyadoo la qiimeynayo waayo haweenka waa walaalaha ragga xuquuqda iyo waajibaadkana way ka dhexeeyaan wuxuu leeyahay nebigeena naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee fa inna lakum calaa nisaa'ikum xaqan walahunna calaykum xaqan haweenkiina xaq ayaad ku leedihiin idinkuna xaq ayay idinku leeyihiin wuxuu karaameeyey islaamka haweeneyda iyadoo hooyo ah iyo walaal iyo inan iyo xaas wuxuuna u yeelay xuquuq oo u kafaala qaadaysa غيبان ذا الدونك يو أو آخرة با أو إلالي نيسا شرف بني آدم نمو مركة لوي ذي رسولك من أحق الناس بحسن الصحابة قال أمك قال ثم من قال ثم أمك إلى آخر الحديث يا إيغو حق نمو بذن حق لجريتانك وناكسا وحويري هو يذاذا وحويري <kidib> yakale, yri, kadib yaa kale wuxuu yihi kadib hooyada wuxuu yiri kadib yaa kale wuxuu yiri kadib hooyadaa wuxuu yidhi kadib yaa kale wuxuu yidhi kadib aabbaha wuxuu yidhi nebiga naxariis uu nabadgel korkiisa ahaatee man kana lahu ثalaثu banaat fasabra calayhina وaطamahuna wsaqahuna ilى aakhir الxadiiث qofka haysto saddex gabdhood kuna sabro kana quudiyo hantidiisa kana waraabiyo kana hubiyo xijaab ayay naarta uga noqonayaan riwaayo kale waxaa ku sugan qofka biilo labo gabdhood ama saddex ama labo walaal gabdho ah ama saddex ilaa ay ka tagaan ama uu isaga ka dhinto waxaan نقنينا أَنِّي إيو إسقى سدن وحو كت فريهيسا مردسة يو فردحاد وحا لقو وريي أبو هريرة إنو رسول كييري استوصوا بالنساء فإن المرأة خلقت من ضلع إلى آخر الحديث حوينك أتر دارما haweeneyda waxaa laga abuuray feer qalloocan waxa ugu qalloocan feerta waa xaggeeda sare haddii aad toosinayso waad jebinaysaa haddii aad ka tagtana way qaloocnaanaysaa ee haweenka khayr u dardaarma ereyga khayr oo xadiiska ku soo arooray waa erey dhammaystiran wuxuu tilmaamayaa inay waajib tahay in la qaato dhaqanka ugu sarreeya ee raganimada ah marka ragga ay la dhaqmayaan dumarka maxaa inooga baahi badan inaan dabaqno qiyamtan sharafta badan oo khayrka usoo kulmisay dadka oo dhan waxay la timid si dhab ah wax aan looga horaynin taariikhda aadanaha waxay sugtay tiirarka xuquuqda aadanaha waxay dejisay mabaadi'da iyo qiyamta aadanaha iyo akhlaaqda taasoo haddii ay dadka fiirfiiriyaan oy fahmaan oo ay ku dhaqmaan waxay u ahaanaysaa sabab liibaantooda adduunka iyo aakhiraba ilaahayow naga aqbal adaa ahee mid maqal badan oo aqoon badan nagana towbad aqbal adigaa ahe mid towbad aqbal badan naxariisna leh